guddiga gargaarka suuqa waa hen ayaa waxay maanta shaaciyeen website kaaru noqon doonaa kaasio ay ku baahin doonaan dhaqaale kasto lagu daaqay suuqa waa hen waxayna sidoo kale sheegeen in dhaqaale ururinta suuqa uu dhamaad ku dhow yahay iyagoo fariin u diray dadka dhaqaalaha ku yaabohay ee ilaa haatan soo gaarsiinin guddiga gurmadka suuqa waa hen waxaan maanta idinku yeednay horta ilaahay baa mahadday jalla jalaalahu subxaanahu watacaala hawsha intii aanu soo wadnayna nala qabtay ilaahay idinkiina inta kalena nala dhammaystiri doono biidnillaahi albaari waxaan maanta idinku yeednay marka koowaad inaanu idiin sheegno inaanu samaynay webpage halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa waaheen ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsiyadeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan ama dibadda ha ka timaado si loola socdo oo a gaadhsiisaan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walay joogaan bay ummadda somalilandba ee ka qayb qaatay hawsha aanu wadnay. Waxaan marka waad u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo runtii hawsha intii aanu wadnay talo iyo taakulay nala garab taagnaa noona ogolaaday inaanu hawsha anagu wadno kalsoonina nagu siiyey. Lacagta annagana soo gaadhay maalintii horese waa ogeydeen lacag baanu ku baaqnay, baanu madaxtooyada kaga baaqnay lacagtaas war kamidi wayna soo gaadheen, war kamidina weli nama soo gaadheen. Wixii na soo gaadhay ama iyaga ha ka yimaadaan ama dibada ha ka yimaadaane waxay idinka arki doontaan webpagka markaa furtaan ee akhridaan. Waxaanu u mahadnaqaynaa shacabkii ganacsatada, aynu garanayna mar walba ganacsatadeena waaweyn kaalintay ka qaateen hawsha iyo lacagtay bixiyeen baaxaddeeda 700,000, 600,000, 500,000 oo dollar, waynu garanay intay laag tahay lacagta miisaanka intaa laeg. Waxaanu iyagana u sheegaynaa ganacsada somalilan ee ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hareeyey maaha, waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa waa qorantihiine nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn wax la ku dhow inaa u bixiyo lacagta annagana soo gaadhay. Markaanu nahay guddidan waa 8 million iyo 800,000 dollar lacag ku dhow, waydin arki doontaan insha allahu tacaala. Lacagta sidii ay noo soo gashay bay u taalaa, mar qudhabaa lacag laga saaray oo ahayd 3,268,000 dollar oo aanu markii a ogeydeen ee madaxweyne ku-xigeenku ganacsatadii heerka labaad markii la bixinayay lacag 7 million ku dhow, annagu intaasaanu bixinay lacagta inta kalena waxaa bixisay guddida kale ee Jamaal iyo ay ka mid yihiin. si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax loo hayaa u keenaan, waayo dee waqti baa socda oo dhiman ganacsataa baanu hayno intaa 4 bilood raggu halkan u fadhiyey laba shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiino oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee dabadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan insha allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in websaytka aanu samaynay webka webpagekayga laga eego wixii lagu soo galay siday ahaayeen qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad dibadaa lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli kusoo dhicin. Marka qofku halkaasi uga arko waxaanu jecel lahay inay intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aan noola dadaasheen markii horeba ee maalmihii horeysay aan hawsha bilownay aan noola dadaashaan inay websi qaadaan aad dabeetana u gudbisaan si ay u arkaan dadku. Mashruucaasi qaadhaan ururinta iyo taakulaynta suuqii waaheen ee gubtay sidaa la sheegay muddo ayuu socday, muddadaana si gobanimo ah oo mugleh ayaa looga qayb qaatay oo looma kala hadhin. Ilaa haddana waa socdaa gurmadkaas iyo taakuladaasi, waxaana biidnillaahi tacaala uu soo gabagaboobi doonaa bishan hadda bilowga ahi markaay dhammaato
waxaan u duceynayaa dadka tirada badan ee waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga ee ka qayb qaatay qaran ururinta taakulinta walaalahood. Waa arrin mudan in lagu duceeyo, laguna hambalyeeyo. Ilaahay khayr idin ka siiyaan lahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro, adduunyadiina iyo aakhiradiinaba ha idinku barakeeyo. Ilaahay nafta, caqliga, diinta, maalka iyo awlaadda, intaba masaa'ibtii balaayooyinka ha idinkaga ilaaliyo. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.